ilaahay subhanahu wa ta'ala nin ku dadaaleen oo hayaan ku naqaanay nin dhaakira oo dhikriga ku fiican inoo hayaan ku naqaanay nin qaaidaha khayrka iyo dhikriga hoggaamiyaan ku naqaanay nin badalaha geesi ah oo diinta islaamka iyo dalka difaaca aan ku naqaanay nin saxiya oo gacan furan aan ku naqaanay nin qalbi saliima leh oo dadka akhwaanka u xataa qofka isqabtaan hadiibaba aan u soo laabta iska cafiya uur ku taalla aan lahayn qalbiga aan ku qaadin xumaan qof aan ugu qaadin aan xiqdi iyo urgunid aan aqoonin qalbi saliima leh aan ku naqaanay run ahaantii waqtigiisiiyaa dhammaaday ilaahana subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa khayrkii uu kasbaday oo hadda intii aan sheegay iyo inta ka badan oo aan la soo koobi karin ay ka mid yihiin ilaahay subxaanahu watacaala inuu maantay ilaahay ku amaal mariyo ilaahay qabriga u waasiciyo ilaahay qabrigiisa beeraha jannada beer ka mid a ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigo ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa uu ku camimo dadkan akhwaanka waxay isugu yimaadeen galabtay barnaamijyaa dhacay meelo badan culimo isaga timid ay ka soo qayb galeen caawana insha allahu tacaala in loo dhafro oo ilaahay loo baryaa la rabaa qur-aan akhrisaa socday geeridiisii laga soo bilaabo iyo xilligan inta ka dhexle insha allahu tacaala wuuna socon doonaa wixii uu kasbaday iyo wanaagii iyo khayrkii uu adduunyada uga tagtay waa insha allahu tacaala u shaqayn doona waxaan marka insha allahu tacaala akhwaanka iyo dadka dhan muminiinta aan ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan oo inta dhiman sheekha u ducayntiisii waxa dhiman aan insha allahu tacaala u diyaar garowno aan ka qayb qaadano in loo duceeyo dadka muminiinta qofkii dhimtaan hadda waa ognahay oo diinka ilaahay aa nagu booriyey ilaah baa subxaanahu watacaala qur-aankiisa aada noogu booriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sunnadiisa aada noogu booriyey waxaan marka akhwaanka laga rabaa inaan inta dhiman oo ducadii caawa nooga dhiman insha allahu tacaala iyo dikriga iyo khayrka inaan qayb lixaadi qof walba uu ka qaato waxaan marka insha allahu tacaala aan sheekha tilmaamihii lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa nin inuu ahaay diinka ilaahay difaaca waxaad og tihiin inuu u taagnaayo difaaca diinka u taagnaa jiray markiisii hore nin waxa uu ahaay qur-aanka dugsi ilaa heer dugsi qur-aanka ku fiicnaay kutubta waxbarashada bilaabay xerow noqday cilmiga markuu akhrisanayay meel fiican ka gaaray isagoo mudarisa oo sheekh weyna oo masjid muqdisho ku yaala khadiib ka ah oo mudaris ka ah oo sheekh weyn oo magaalada muqdisho laga yaqaanay ahaay oo masjidkii ku yaalay carafaad mudaris iyo imaam iyo khadiib intaba ka ahaa jiray oo dagaalkii 2008 khawaarijta lagula dirinayay gobolladan dhexe markuu ka bilowday waxa uu ahaa raggii xamar ka yimid oo qayb lixaad la ka qaatay difaaca diinka difaaca dalka difaaca dadka haddana markaas wuxuu ka hortagayay koox magaca diinta ku gambanaysa oo diinkii sidii uu ahaay aan uga run sheegayn oo ayagu magaca la yidhaahdo al-shabaab la baxay culammadiina markay isku yimaadeen culammadii casrigaa joogtay isku yimaadeen ay dhahaan nimankaanu inay khawaarij yihiin ay xukumeen sidaasna dagaalkoodii loogu qalab qaaday aan loo kala harin degaankan dadkii ku noolaay dadkii qayb lixaad la ka qaato ahaay haddana sheekhu waxaad og tihiin inuu ku qaatumaysay sidoo kale daa'ifo diinta ka been sheegayda oo magacii ahlusunna waljamaaca ka been sheegtay oo dowladnimadii ku soo duushay oo ammaankii iyo kala dambayntii ku soo duushay oo isku xirnaantii ahlusunna waljamaaca ku soo duushay oo mufariqiin oo ahlusunno kala geeyeen oo mutacasibiin oo sheekh gaara u tacasubaya iyo madhab meelay ku xiran yihiin oo mustaxiliin oo dhiiggii islaamka cid kastoo
shaykhooda ra'yigiisa khilaaftay dhiiggiisa xalaalaystay oo waxay ay baaqi yeelan aan la arag oo muhlikiina oo mufsidiina dadka noocaasna waxau qabaa diintu waxay qabtaa in laga hortago ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay innamaa jazaa'u alladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan ilaa aakhiri alaaya dadka ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaaya fasaadkana ka shaqaynaaya ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu tilmaamay dadkaas inay xaqa ay mudan yihiin iyo waxa ay ilaahay agtiisa ka mudan yihiin ilaah baa tilmaamay waa in layska dhiciyo in lala dirgo in fisnadooda iyo fasaadkooda laga hortago marka shaykhu marka wuxuu u taagnaa dadkaas diinteennu waxaad ogtihiin fawdo ma qabto diinteennu diin fasaad maahan diin fidna maahan diin fawdo maahan waxay diinteennu ay qabtaa kala dambaynta iyo amniga in badan diinkeennu in lagu dadaalo diintuna amartay dowladnimada in laga hor yimaadana diinta islaamku ma qabto culummadu inay caddeeyaan aana jeclaalahayn ay ka hadlaan oysan ka aamusin war ma caqiidada ahlu sunna waljamaaca aan kutubta noogu qornayn caqiidada miyaana amrayn inaan madaxweynaha iyo dowladda ina laga hor yimaada inay xaaraantahay miyaa diinkeeduna amray hal mar ahaa diinteennu ay bannaysaa madaxweynaha in laga hortago inay bannaantahay waa markuu gaalnimo amraayo weliba kufri bawaaxa uusan geed kula gambanayn dowladnimadii yaa laga hortagaa maamulkii iyo isku xirkii iyo midnimadii iyo ummaddaana waxay ku heshiidaa la burburinaa haddana waxaa la yska dhigaa dadkaas waxay sheeganayaan inay diin iyo ahlusunnimo ay difaacayaan war ahlusunnadu maaha sidaa maahan ahlusunnanimadu waa manhaj camaliyah oo tadbiiqiyah oo qofkii ku tilmaanaadana uu ahlusunno noqonaayo qofkii aan ku tilmaanaano uusan noqonayn maalin kasta dadkii ahlusunnada ahaa in qayb inta bannaanka loo saaro la yidhaha kuwaas waa khawaarij 2015 yaa kuwa dhiiggooda la xalaaleeyey 2018 yaa kuwa kale la xalaaleeyey 2021 yaa kuwa kale la xalaaleyna beri haddana intay isla socotaa qayb kale haddana sii xalaalaysane war waxaasu fawdo waaye waxaasu waa fasaad diiniya waxaasu waa fidno xaaliqa oo qofna reebayn dadkaas waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dadka kale oo ahlusunnada inay wahaabiya u nusrayhayaan ay leeyihiin war ilaah baan idinku dhaarsay qofka dadkii ahlusunnada ahaa isku hor keenaayo maalin kasta dadkii qaymaha lahaay dadkii taliyayaalka ahaay dadkii dhuuxa ahlusunno ahaay dadkii shabaab waddankan ka xoreeyey inta maalinba laba isku hor keenaayo maalinba laba qaymale ama boqol qaymale dilaayo ee isagu u sabab noqday ma qofkaasaa wahaabiye u nusraynaayo hiil wahaabiye ah mase qofka ahlusunno in laysku aruuriyo raba ahlusunno in midnimadeeda lagu dadaalo qaba ahlusunno in tacasubka dariiqiga laga ilaaliyo qaba ahlusunno inaysan wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ay raacdo waxuu ka reeban ay ku socoto nidaamka dawliga aysan fawdo ku noqon qaba ma qofkaasaa wahaabiye u hilinaayo mase qofka ahlusunno isku baabiinaayo war waxaa la rabaa dadka caqligooda inuu shaqeeyo shaykhu sidiisa macsuumaha nimankan hadda niman dhallinyaraa oo iyo dad caamaa wax magarata oo ku kasoobaa jira oo aaminsan inaysan ayagu inay macsuum yihiin inaan wax dembiyu ka dhicin wax allaala iyo wax kastoo ay amraan ay xalaal u yihiin wax ayagu ay diidaanna ay xaaraam tahay dadkaas waxaan leenahay ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada ilaahay subxaanahu wa tacaala diinuu noo soo dejiyey diinka uu noo soo dejiyeyna nabi maxamed oo calayhi salaatu wasalaam uu noogu soo dhiibay saxaabadii aana ka soo xambaartay iyo culummadii hal shaykh oo ardadiisa iyo xertiisa ku boori jiray aniga ciddii i khilaafta waa khawaarij bal taariikhda islaamka laga keeno bal hal shaykh oo culamaa u suufiya ka mid ah culamaa u ahlu sunna ka mid a mid aan lasoo dhimin lama arko imaamu waxaad ogtihiin imaamu axmed ibnu xambal itixaamka loo geystay sida loo dhibay oo bidca u dhibtay waxaad ogtihiin imaamu maalik sida loo dhibay ilaa uu la gaaray garabkiisii in la fujiyey sida shaykha loo ciqaabaayo garabkiisii in la qallajiyo oo la fujiyey haddow marka ay shiiq walba u dhihi lahaa war aniga ciddii aniga ra'yigayga raacdaana waa ahlu sunna ciddii iga hortimaadaana dagaalka u qaatayo warmaha iyo seefaha adduunkaana fawdo noqon lahaa hadda intaanaan meesha joogtaa isku sheekh maaha nin walbaa sheekha wax ka soo barta nin walbaa shaykhiisii aan
aanu tacsuba hadduu yiraa waxa uu yiraana waan yeelaa waxa uu iga xarimana waan ka joogsanayaa sheekh hebel kooxdiisu ay qalab soo qaadato iyo qoryo sheekh hebel kale xertiisu qoryo soo qaadato sheekh hebel kale xertiisu qoryo soo qaadato jamaac hebel qoryo soo qaadato adduunkaanu fawdo iyo fasaad uu noqonayaa ruuxa la rabaa in caqligu inuu shaqeeyo ilaah ka cabsiguna uu shaqeeyo anigu rumahantii maanta aad aan u qiiraysanahay waxaana aad ugu qiiraysanaha dadkii ahlusunnada ahay ahlusunna waljamaaca ahay oo qaymagalka ahay oo shiiqa hadda caawa halkan aan joogno oon caawa u tacsiyeynayno oo u dambeeyo waxa ay ku dhimanayaan maalin kastaa qiiro igu hayda waxa maalin kasta lagu dhibaataynayo waxa maalin kasta laysa warkeenayo hadba qayb inta la reebo hadba qaybu soo harto qaybtaas haddana qaybta kale laga horgeynayo waxaan rabaa in ilaahay subxaana wa tacaalaa aan ka cabsanaa idinku boorinayaa inaan la kadsoomin ilaahay hortiisa shaykh ma kuuba shaykh kuu difaaci maayo dhiig islaameed oo xalaalaysatay walaalkaa oo aad dishay war wax hadda gudceel ka socda dhibaatada noogula geystay fasaadka ka dhacay intaasoo qofaa barakacday intaasoo qofaa baahay u dhimatay intaasoo qofaa xaqdarro lagu dilay fidnadaas marka waa hurdayda yaa ka cashay marka ciddii ku soo duushay nadaam meel ka jira oo dawli ah duulaan ugu timid fidnadaas iyo fasaadkaas ka ciday adduun iyo aakhirana ayakaa waxaa laga weydiinayaa amaamallaahina waa lagula xisaabtami doonaa haddaan hadda adduunka lagu maxkamadayn maxkamadda ilaahay oo caadilada oo wax ay baaqi yeelay wax ka qarsoonaan la arag ilaahay hortiisaa lagula xisaabtami doonaa dadka ay isku dhammaynayaan dadkii soo kicjiilkii soo kacay dadkii diinka bara lahay macallimiintii ardaydii waa la ysku qaribay waxaan marka culimaada ahlu sunna waljamaaca waxaan ka codsolahay inay ka qiiroodaan arrinkaas magac nooma dhaqna hadda gudhacaal waxaan maalinleedu waa mari weyne tusbaxnila waa mari waayo tusbixii lagu soo carari jiray waxaan hadda marayna in laga cararo war xaggaan ku baxsaynaa dadkii nin tusbax lahaa dadkii laayay nin koofi lahaa dadkii dhammaynaa fasaad ka shaqaynaa ma muslixaa tahay ma mufsidaa tahay laguma kala yaqaano askarigii meel kaaga geeda waa ku qabanaa tusbaxaa sidataa calaamo culimaa kaa muuqato masjidkii loo cararaayaa qayladii ku yeertay ahlusunnadii ilmaha loo geysan jiray diinka loogu soo cararaayay duruqu suufiya qayladu hadda ka yeere dadkii kaloo ahlu bidcahana waad arateen say noogu daacdaacsaayaan iyo waxa ka dhacaya iyo halalaayo iyo hala gumaado hadda ayay ku jaaniskoodii helaan